waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrimaha waayaha kan ka socda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ummaddu la socoto, dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Saddexdaa gobol oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbadii Dhexe waaba loog yahay oo cadowga haysta. Gobolka Gedo oo dhammaantiis xor aha in muddo ah waxaa ka socda waxaan sifo sharciyeysan ku dhisnayn. Arrintaasuna waxay moodaa haddii waxaan sifo ahayn sharciya wax lagu maamulo, waxay dhalaan waxaan sifo sharciya ahayn. Waxaa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan, waxaana saxiixaya oo bedelaya guddoomiye ku xigeen horey loo bedelay. Arrintaasuna ma ahan mid dastuuriya iyo mid sharciga waafaqsan. Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalka oo dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa gubernatoor, ay magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga. Haddii aanay waafaqsanaynna, anigu waxaan isleeyahay waxa hadda socdaa maahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa warnimanka dhallinyarada oo hadda yaacaya oo macalimuhu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku cigo, warnimadow wax hadda sharci darro ah sharciga ka dhiganina. Isbedel waa la samayn karaa, dadku waxa weeye nidaam buu isku bedelaa, laakiin qaabka hadda socdaa waa mid dhibaato hor keeni kara, taana looma baahna. Waxaan ku talinayaa inaan arrintaas laga fiirsado oo laga fakaro si aadan looga fakaro. Waa soo dhawaanay, waa soo dhawaanay, degmooyin baan ka takhalusnay, degmooyin baan ka takhalusnay, macna ma samaynayso. Waxaan leenahay ka dowlad gobol ahaan annagu ilaa iyo hadda waxaanu aqoonsanahay oo sharci ah guddoomiyaashii hore ee horey dowlad goboleedku magacowday. Waxaa la alaa wixii dambe oo ay magacaabeen nimankaa dhallinyarada, annagu sharci uma aragno, mana waafaqsana sharciga, mana laga aqbali doono. Iyagu meeshay saarayaan iyo qodobka ay u cugsadeen iyaga caddayn doona. Guddoomiye ku-xigeenka hadda wax magacaabaya, degmooyinka magacaabaya, macalimuhu xilligii lagu bedelay waa dagweyd, waa lagu bedelay macalimuhu. Dowladda Jubbaland xili ma hayo. Haddii federaalku uu xil u hayo, hadda guddoomiye ku-xigeen buu hadda wax ku saxiixayaa. Adduunka meel guddoomiye ku-xigeen guddoomiye degmo ku magacaabayo oo weliba guddoomiye ku-xigeen caasimad ka ah guddoomiye degmo uu ku bedelayo, aniga maanta ku yaro ma arag, sharciga meelay kaga taalana maan arag. Sidaas ayaan maanta arrintaas rabnaa inaanu uga hadalno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, war wixii aan sharci ahayn idinkana idinma wanaagsana, dowlad goboleedkana uma wanaagsana. Soomaaliduna waxay tiraahdaa wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. War waxaan codsanaynaa arrinta tano meel lama saare mas-uuliyaddii dowladnimo yaa ku lumaysa hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahay. Inta goor goor tahay anigu waxaan oran lahaa oo ka codsanayaa wasaaraddu inay arrimahaas wax ka qabato, madaxda dowladda sare ee federaalkana sidoo kale waxaan ka codsanayaa dad
marku siyaasadda waa isku ikhtilaaf kara raayigana waa kala duwanaan kara laakiin ha la isku tunto anigu waxaan isleeyahay qolaya xal u tahay male kuwa deegaanka gobolka deganna xalu maaha dowladda federaalkana xalu maaha dowlad goboleedkana xalu maaha waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo arrintaana dib looga fiirsado dibna loogu noqdo guddoomiyaasha hore ay u magacowday dowlad goboleedka waxaan leenahay idinka ayaa sharci ah shaqadiina sii wata de haddii xoog iyo ciidan laynu ku qabsadana haddii sharcigu mar walba idinku idin helin doono sidaas ayaan iyagana ku boorinaynaa waxaan kusoo koobayaa dadkaasu dad walaala ah oo isku deegaana oo isku goola weeye dhulku ma guurayo laakiin dadka waa la badbedelaya shalay kuwa hadda lagu magacaabaya shalay way shaqeynayaan qaarkood waa laga bedelay kuwo kalaa yimid kuwo kalaa yimid berriba qola imaanaysaa laakiin waxaan leeyahay waxa weeye wax wada ogola oo laisku waafaqsan yahay dastuurkuna waa kuwa yani waafaqsan sharciga maamuleeda u degsanna waafaqsan waxa wax lagu qabanayaa waxa ha noqday baan leeyahay wax oo jajuuba yaysan noqonin intaasaan kusoo koobayaa aada iyo aada waxaana u rajaynayaa kuwa wax maamulaya iyo madaxda naga sarreysa intuba inay arrintaas ay tixgelin siin doonaan baan rajaynayaa dadweynahana waxaan rajaynayaa inay waxi khaldan waxaa la soomaaliya u tiraahdaa carab dalab leh iyo lugo dalab leh lakala garan og wixii khaldan dadweynuhu inuu ka jawaabi doonaan rajaynayaa aada iyo aada wabillahi towfiq.